anagoo odayn karin gobolada ka maqan Puntland. Taa horna Puntland macnaha way la habsaatay, macnaha maaha wax macnaha dib u soo tagelaya. Fursado badan way haystay Puntland ay ka hadli kartaa arrimahan, laakiin saas way dhaafeen Puntland. Calan Cabdulla Cali baa soo caleenahay. Marka aad kursiga ku fariisanaysay, ballanqaado fara badan baad qaadanaysaa gobolada Soomaaliya ayaa aynu qabanaysay. Marka ballanqaadadaasi way kaa gubtay maan leenahay, walaal Cabdulaahi waxba kama qaban kartaa. Dalxiiska marka doonyahaaga iska saarnaa way. Way dhacday markii aad saaray dagaalkii ku socdayna galgala. oo la weydiiyey madaxweynihii Puntland waxa uu ku maqayaa kamarad baa fiidiyo wax laga soo duubay dalxiis uu maaraa Suuudiga uu ku marayay marka waxaan leenahay waxba kama qabtay soo saaraya caan wadar Soomaaliyana marka waxaan leenahay dalxiiskaas ka jirba siyaasiyiinta ee Puntland jooga ay iska hadlayeen gobolada Soomaaliland ay ka taliso Puntland ka taliso kama doorashooyinka lama dhigi karo hadalkooda waxaan ka soo qaadi karaa niman iska hadlay oo aan matalin waxa ay ku hadleenna waa hal bacad lagu lisay sababtoo ah waa siyaasi dabadhilifa aanna matalin waxay idhaahdeen doorasho ka dhicmayso sanaduga Soomaalilanduna ma imanayso saxa way wanaagsan tahay waa fikrad wanaagsan laakiin dee goorma Puntland ugu dambaysay waa oran karaa gobolka Soo toban sano haddana way ka soo wareegtay maadaama meel toban sano kugu dambaysay inaad maanta tiraahdo waxaasi ma noqonayso wadaba aanu waxaan arkaa inay iska yara khaldan tahay go'aanka baarlamaanka Puntland soo saaray waxaan arkaa khald qaybo ka soo baxay kale Soomaaliland ee nabadgelyo amniga iyo xaaladda iyo haddii waxa ka talaynaa Soomaaliland ee doorashada Soomaaliland go'aanka soo suwanaan sida uu dhici doonta ee Puntland kama talise waxaan leeyahay ka fiirso waxa saamada Soomaaliland doorashada si sax ah uga dhacsa awl loo ka dhicisay Puntland waxaan leeyahay awood uma leeyahay ma oran kartaa toban sano meel ay ku dambaysay inaad hadda ka hadashaan maanta ka hadashaan ima bannaan gobolkaas madaxweynuhu markii hore galay yiri gobolka soo wan soo celinaya gobol aan awood buu lahayn soo celisay inaad marra tiraahdo wan soo celinaya marra tiraahid doorasho ka dhacmay soo khalkhalisid horumarka laas aanad waa darro wana arkaa muqaab weyn maana horumarka laas aanad inay ka soo horjeeda maana ra'yi anigu waxa ra'yigayga hadaan ka hadlo way la habsantay Puntland arrintaas hadda dhamaatayba waxay ka qaban lahayd iyo waxay kala hadda waa arrin dhamaatay doorashadaasoo dhamaatay waxay yar baa ka hadhay haddana u malaynayna waxba ka qaban karto baarlamaanku yara un baa hawshooda iska qabsay mooyaane mihii macnaha waxayaan jirtay ay u dhali weydaa lala ku waaratay mi markaa waxay horayada uga habsantay oo baarlamaanka Puntland waxaan u sheegayaa tan garanaysa ay dhulbahanta haysta Soomaaliland baana ka shaqaysa horeyna waad uga tagteen mugaarada kamana talisaan meel aad ka talisaana maaha waxaan leeyahay isku ciyaarin inaa Puntland tan dad baa maamula dowlad baa ka dhisan doorashaa ka socota wuxuuna kala qaban kartaani tiina haysta tiina ku adkaanahay waxaan leenahay ra'yiga Puntland ay keentay waa ra'yi waxa weeye fashilad u ah oo fashilan doorashadu waxa weeye dhacsa hadaanahay shacabka magaalada Soomaalood fursado badan ayay haysteen waxaana ka bixeen gobolka 2007-dii mana ahayn niman dagaalamay oo waxa weeye dee qadeedooda maanta magaalada ka baxayeen waxaan leenahay in ma rayalow aynu kala nabo galno anagu haddii aanu Soomaaliya u baahanno u sii marinayno Puntland haddaanu u baahanno Soomaaliya Puntland u sii marinayno khaatu baanu nahay madaxweynaan leenahay warkan ay soo saartay Soomaaliya sanad doorasho ka dhicmayso Puntland Soomaaliya sanad waxba kama quseeyaan shacabkeedana wax hadana uma hayaan marka waxaan leeyahay habu habsaamina shacabka reer Lascaanood idan wax hadana u haynin oo waxa weeyaan inaad wax ka xumaysaan maydan xad hagaajin karin run ahaantaan waxaan arkaa go'aankaas ay soo saareen baarlamaanka Puntland inuusan wax macnaa ama qiimo weyn u samaynayn ba filaya waxaana weeye baarlamaanka Puntland soo waxa weeye wax shaqo ay ku leeyihiin gobolada Soomaaliya sanadkii ayn hadalka ka soo baxay xukuumadda Puntland ee quseeyay doorashada Soomaaliland ay ka dhacaysa gobolada Soomaaliya sanadkii waxaan leeyahay ma wax imika loo baahan yahay ku salaysan aragtida Soomaaliland oo waxa u dhimi kartaa doorashooyinka Soomaaliland haddii ay maanta magaalada nin nafti soo dhamaato labada kala xood gaadhi waxay maanta u taraysa hadal ka soo baxay Puntland gobolada Soomaaliya sanadkii wax masiirka ay shalayto ay wadacad ka marin weeye maanta inay bisoonay aanay waxba wax dhamaaday oo qorsheyn soo dhamaaday aanay waxba u tari karin waa been waa faa beena soo gadhay dhar xisbu haysid waa baqlayay markuu cad xariiqayay ka hawdhi dalka kano Soomaali baa la yidhaah ma jirteen isku shaqo miihiin
يا ونمك هالك هذا دقي من الدوري له بري من كران يا وأكو عراري أدور كلا عراري مكوي ما ربع تعرف أبينا يا ما أبينك رواني هالك كرواني ربع سومالي لي هو جابي أبو تغنا مسبح به جابي يا ذلك كان وكان بدهم هني سومالي يا سومالي لي نكير